hot, hot. Dhegaysta. Arin waxaan u soo galay rekoorkan hoos raadiyoga iska dhigay. Arin waxaan u soo galay importana. Ayaan Facebook u soo galay arintaas oo qusay saaxiib Yunus. Habar Yunus baan u soo galay laankan. Ama ay xalaan qamis ka day laakiin reality laga hadlo weeyaan Habar Yunus. Garxajis way isku daraan hadii jaraale garxajis garxajis. Cidilaan ka qabta ma rabay garaale ahada. Habar Yunus baan laankan u soo galay qaar Habar Yunus oo cirgaabad deganba waxay u soo taad gareeyeen. Ay ogaadeen oo adeerka yahay dee oo reeri subsku nahay ninka ilaado adeerka yahay ninka la ilaado maxamed kaahin oo hub maartay xagga dambiyaha xagga hore dhigtay kuwa igu soo tadgareeyay waxa weeye waa nimanka Habar Yunus Muuse Ismaaciil ee dega galbe cirgaabo Habar Jacayl way dhigtay cirgaabo la socdaya Habar Yunus aniga horta ka hadlaya maanta rabo inaan maartay waa inaan maanta wax ka sheego oo sayrudutay uga sheegay horta inaan 16 ciyaal oo Habar Yunus aan u dhalay faamiligayga aniga walaalahay aniga kuliga aniga kala adeegyada ugu jecelay horta Habar Yunus aan u dhalay waan dee sadaqada u siiyay kuwa kale wallahi shan baan dhalay shanta waa wiilkaan ugu jecelahay oo guule la yiraahdo Cabdi Gacayte adeegyada ayaan ugu jecelahay he is the best boy he is the sweet boy aniga waa wiil aad qalbigayga aan u jecelahay haddaad ma gaari karaa cirka sare laakiin haddii aad meel kasta iga wuu gaarayaa diyadan ku jecelay kow laakiin maanta Habar Yunus aan u tiriyaa rabaa oo Isxaaq ka reebo Isxaaq wuxuu uga reebay Guule Cabdi Gacayta ka dhashay oo family farms la ka dhashay wiilkaygu family dacana oo fanaan weyn ku lahaa dalka Somaliland maanta Habar Yunus tartanka aan ka sheegayaa waxa leeyahay Habar Yunus horta Isxaaq iyo Cali Saciid sawro inuu ku sheegay iyo Muuse Carruur oo isku hooyo aabo nimanka kale Muuse Ismaaciil Isxaaq waxa leeyahay Muuse Ismaaciil Saciid Yunus Muuse Cabdallana waa isku bax meesha ayraashi ka yimi sagaal ayaan maraba maanta inaan ka hadlo deeyn waxba kala qarsan ayraashi isugu le ayraashi wuxuu ka yimi dalka la yiraahdo nin daaruud Ismaaciil weeyaan marka ruuta ka hadal la weeyaan subuu ayraashi waa nin daaruud Ismaaciil waa nin warsan geliya aabihi naagta dhashayna Habar Jacayl ayay hooyadiis marka aabihi ayaa walaayad rabay inuu qaato boqortooyada warsan geli oo aabihi dhintay marka curadkii la siiyay ahayd ama caayba iska dayday kadi taala marka walaalihii baa dilay ninkii warsangeliye qaadan lahaa boqortooyada walaalihii oo tashaday waa la dilay ninkii waa la googooyay gabadha uur yar bay lahayd Habar Jacayl wiilka wareysatay wiilka la soo carartay carro Habar Jacayl carro waxa la soo gashay hawdka ah diga waxa u bixisay caynaashe way is ogihiin markii iminkay wada hadleen warsangeliga sidii Maxamed Maxamed ka Habar Jacayl weligii loo haystay warsangeliga noqday wiil Maxamed baa ilaahay warsangeli baan ahay digi raacaynaashe warqad baa la soo diray waxa leeyahay waa tii Maxamed loo soo diray digi raacaynaashe waxa wada hadleen warsangeliga waxay ku yiri warban baan u saray Habar Yunus ilaado oo walaayada u haya iyo boqortooyada daniyo hadii aan door yar warsangeli noqdo aabeena la dilay wadaraday dileen danimaya hoow ma doonaysaan dee walaaladii ma laysiinaya aabahay lagu dilay warsangeliga arrinta way ka diideen way is ogiyeen caynaasha inuu nin warsangeli yahay sugulada waa inuu isa ku sii dhalay meesha ku tarmay ma fahantay marka caynaasha iyo sugulada waa wax weeye waa caynaasha ina ka dhalay sugule sugule caynaasha sugule waxa dhalay caynaasha marka waa niman warsangeliya waa niman boqortooyo ah waa niman sare waa niman meel sare jooga ka xumaanina qof walba malafkiisa la soo saaraya maxamedkii Habar Jacayl degaraa 200 sano yuu noqday warsangeli buu noqday kana waa laba nin oo waa nin warsangeli caynaashe okay caynaashe waa nin dheeraad ku haysa qaday nahay isaaq inagu dheeraada war warsangeliya caynaashe waa dagaaloge caynaashe ma dagaalamo caynaashe waa boqortooyo halka u fadhida Habar Yunus Habar Yunus xukuma ama qalad ama sax ku xukuma marka caynaasho waxaan u leenahay walaalo abtirso
haddii aad doonaysaa Soomaaliland isaga aad ku noolaatid la noolaatid way ku dhaleenay oo aad rabin warsi gelyaga aad ku noqotid tani oo naga daqalqalad iyo buuq ay si nabadgelyo ku noolo dalka dadka sifsi nabadgelyo wala noolo wala leenaynaashe oo sifi aan dadka wala noolo oo qabiilka iska dhaaf iyo Soomaaliland oo dhanba oo uu noqo xitaa odiga dalka sheekh Soomaaligi Soomaaliland ugu weynaan noqo لكن المعرفه لا غير يلا بيرود اسكو درتي ولا قروح بدا عيلاشو عيلاش اساسا مش شيقيا وعلى نص نقول يا نيمكا بر يونس اي كلا لي يدا بر يونس كلا عيلاشو ورسغليه مركان كريبو نيمكا دلشده بر يونس كلا ايان كا هادليا نيمكاس waxaa weeye waa موسى اسماعيل waa موسى اسماعيل ka eer gaabo iyo موسى اسماعيل ka deega reer awle deega hawdka gumaysiga kuwaas wali ku jiraan hawdka joogay waa kuwi gumaysiga ku jiray Itoobiyaanka waqtigii hore reer Cawl Somad garan reer Mah ma fahantay wax weeye waa soo dhaxka laanaga waa ayidaba martay adeerka dhashay caasha laareen haydidana marka uga islaabo badan buursadeen garaasan marka wax weeye warbaahi haya nimanka habar iyo uris waxaan maleenayaa inay goroob sameeyaan markaan ka reebay saxaaq oo tijaarta ugu badan ama kuwi adhiyaasha lahaa ee adhiyada lahaa ilmo boorlo kale ee adhilayaal bay ahaayeen nimo shirkado soo degaan bay ahaayeen reer boorlo kale ee Cali Saciidka waxaan ka garay ilmo qulumbe oo iyaguna silimooyada lahaa burciyo daara waaweyn oo iyaguna xoogaa xoolaa lahaa ee yaa soo qaaday lacag lahaa habar iyo uris oo ka jira dibaba jiro wasiiro marka habar iyo uris waxa loo lahaa niman yahow saad lacagaysan lahaydeen saad business u bilaabi lahaydeen saad wax soo saar u yeelan lahaydeen saad tijaar u noqon lahayd sidaas daabshiil iyo dhigshiil oo kale dhigshiil baan ugu oran jiray daabshiil iyo indhaha dadeera iyo dadkaad ka qaybgeli lahayd jolosiga iska dhaafa hinaasaha iska dhaafa bukaankaad bugtaan iska dhaafa niman yahow waad bugtaan alle hayni daweeyo oo nima yaa tijaar nima yeesha oo weli lama arag nin habar iyo uruso bildin dheer leh ha dee ilma boorle iyo isxaaq wax waacay lahaayeen guryada hoos hoose lakiin guryo fooqoo daleyado fooqaa dheer oo wax iska leh reerkii isxaaq ma arag horta iyagana laakiin waa dad shaqaysto xadaarada shaqada la yaqaano oo inkay ilbaxsan inka karxayti sareer kale yaadana la iskuma dari karo cid gale kuwaas jacaylkaaba abuuraanba waa bii jacaylka Soomaaliland reer kale ciid gale hees haday tahay hadal macaan haday tahay urux haday tahay ciid gale waa in the best waa ninkii u jirtimi jiray ingiriiska ay yiri ciid gale loos xabaalatu maaleed xabadu wifwif ee gaalkii fahmay ciid gale si wax kaaga dhaadhicin kara uu kaaga dhaadhicin kara ciid gale diid bay ciid gale waa in the best horta in sheega waa nimankii border ka dhisay ka dhashay wili maaratan habar iyo uris qorayka habar iyo uris oo wili jacayl ka dhashay nin jacayl oo la gabiyey oo jacayl u dhintay ha sheegin jacaylku ma soo maro beerkay ka bukaan beerka xaasidnimada adduunka baxaysa nimanka habar iyo uris waxaan u sheegi lahaa caruurtiina iyo tayada iyo ilmihiina ilmihiisa siduu xili ku barto oo mustaqbal erano isaga waxaan ku dalacay isaga daaqadaha kaga dalacanaya sidii naagii bu tiriya ero nin horo socda maaha mikrofoon yar xun bu soo qaadanay kursiga amahadan ku siiyay war ero kursiga amahada muuse bixis u sakee bu hayna adeer iswaydiine maanta qab dhawaaqday magaalada boor ma tiri xawaalihi baa wili cusub burco oo aniga walaalkay habar yoris googoysay تخف ولا دمر لو كانت قضية من عداية العصاني ما قاعد يدبر على شرف تلا هاي ده بحكو بحس كشان تدا وعنو شيء غير هير كان بكاء بريونس بكاء كنت دلي عذر كفارس كهاي كونسل كونسل كا وعنو شيء غير هير كان بريونس عقدة دنس كدايان وين صدى الله تذكر إلهي بين قوة بيري نمو حتى نرجع سحقة نمو ولا الله ياتين
يونس شيخ اسحاق باتهين ولا ليال الى شيطانك اسكن نارتا ما فيعان او قرحت اسكن وحنا اسكن وحوي تعايد من يونس شيخ اسحاق باتهين الى شيطانك اسكن نارتان ودول كرين ودلين هاي الهي نغو اومي ايه بهن نغو دلي ايه وحكو قبصنو ودد كين وحكو قبن نغويان inaanu debaaratay isku soo jeesano walaa qurux badan yahay odayga iska nacnaclaana etii hoosiyo tii sarow cadaatay ciro inoosha ka dhacsan ahaan jiray magafaha ama gabdhaha habar yoolis lahaa keen lacag ama tahabar jecel ama mid kasta baataan u kala naxayn yoolis ku keen diran dowladnimo saaxiibada rabtaana odayaashan cirada leh xisbiga wadani ku jira ciraadu yahay kan kale arab haduu yahay ka dhamaatay ka arab horta laftigiisu madaxweyneyno ma noqon karo wax weeye sokorna uu qabaa dhiikarna uu qabaa ninka arab madaxweyneyno noqdana mar uu oday timi cadaaday inay jirde lamana dooranaya ninka imika u cid haysta dhalinyara loo baahan yahay maskaxda kombyuutarka yaqaana dhalinyaro afartan iyo laba afartan iyo saddex afartan iyo shan inuu xisbiga wadani kasoo qaybgalo weeyaan habar yoolis ninka ugu caansan madaxweyne ku-xigeenkana waxay ka codsanayaan ka dhigataan dee qasabaha gadibirsi ka dhigataan way siista kaa la bedelaa gadibirsiga madaxweyne ku-xigeenka meel uu ka noqonayo waa in warsigadi laga dhigaa ma dhubaante haddii laakiin ucid uu kasoo baxayo ucid laftigeedu haduu madaxweyne noqonayo dhulbahante weynu gudibirsi madaxweyne ku-xigeen ku dhaqdaa ama warsangeli ama faqashindi ama gabooye war waynood gabooye weynu madaxweyne ku-xigeen noqdaa weynay noqdaa nimankan maaragtay inala deganaya iyagoo ma jirteen madaxweyne ku-xigeenka inalada gahayli weynay madaxweyne ku-xigeenka noqdaan gahayli waa in maaragtay dowladda aanay ku-xigeen gudibirsi mar walba gahayla weynu ku-xigaa waa inuu faqashindi ku xigaa waa inuu warsangeli ku xigaa waa inuu dhulbahaanta ku xigaa waa inuu gabooye ku xigaa waa inuu ku xigaa maaragtay dadka inala degan oo dhan sheekhaal ba inala degan oo quduba tirada ha lagu daro warnimaya waxa weeye dadka inala degan oo ma digaan waa inuu madaxweyne ku xiga noqdaa akisha waa inuu noqdaa why not dadka somaliland wuxuu u baahan yahay inaanu ka baxno dhigta dhexe walaalayaal shanta sane soo socdana waxaynu kula rajeynayaa wadani waa inuu la soo baxaa odayaasha timaha cadaaday ee khalkhalka ah markaa runtaan oo ii sheegay ina jirta waa retayer cir waa retayer dad gabooway weeyaan oo retayera looma baano xisbiga wadani cuqdadana iska saaray idinkaa nin jilicsan keensaday habar yoonise idinkaa nin jilicsan waxa weeye saa u hadlaan waxaad u baahantay nin hadal yaqaana gangistara oo de gangistar wax dilaya maaye dee maskaxda kombyuutarka wato oo halkaa wax ka lifaray aad u baahantay habar yoonise runta marka inuu isu sheegna weeyaan laakiin qabiil iyo nacnac iyo looma baahna nimanka buurta ka dhigtay meesha sukuuratiga ee ceergaabo ee buurta ka dhigay in maaragtay maxay tahay la sameeyo dahabkeeda la gurto ee muse ismaaciil dowladda gocan biraha ku qabatay ragga waa in loo diraa laba sano jeel ah 2 years prison dharka boliiska laga qaadaa magaalada waxa la ceergaabo khabriga ku badan waa la baceeyaa iyagaana samaysta dowladda booliiska ceergaabo waxa rabaa arrintaa dib loo ogaado si kastoo dhaxanayni hayso walaal dab shita kaafi badan caba shah badan caba biyo kulo maaltilin dhalaan la caba mandooriyaha iska daaya hortaanugii sheegay reer ceergaabo weliba kanaan dawo dhakhtara soo shaqayn oo aan laga soo shaqaynan cabaysaan reer ceergaabo dalkaynu ka shaqaysano sumayd garan booliiska dowladda waxaa rabaa inaanu musuqmaasa qaadan dhiika maxkamadda burca haysana waa inuu shaqada laga eriyaa ee lagu qabtay ninku hadlaya lalahaa waxaa la qabtay booliisku waxay qabteen gaari dhan oo nin suldaani wado oo hub ah ninkaa dowladdu waxay usii daysay ninka haysta xeraliyaha haysta maxkamada waa in la xidhaa oo shaqada laga saaraa bikos waa qabiiliiste
waxaan ka sheegayaa kala maxkamado qurux badan oo tayo leh oo jury leh oo 12 qof oo jury fadhistaan oo kiiska ay qaadaan oo qofna aanu qof garanayn qabiilo qabiil aanu ahayn dowladda ka cusayna maxkamado tayo leh oo qurux badan dhakhaatiir tayo leh oo qurux badan waddankeena qurux badan baan ugu rabaa yaa dhisaya shicibkeena dhisay ka kaca fadhiga yabanti shalay waddankeena rooti wax ka dhaqatay adoo shalay intaada sala waddanka ku noolaa waxba qabsan karin yaala wax siilaya hebel shaxaad ka kaca waddanka ka kaca ka kaca fadhiga habaryo dhisayna walaalo taajirnimo baalow saad u taajiri lahaydeen sida ilmihii dagaalka iska daayay xabadaad wadataan sidaad ilmihiina wax u baran lahaydeen sidaad dowladnimada u baran lahaydeen dadka ugu jaahilsan maanta somaliland baa tiin habaryo dhisay ma fahantay dadka habaryo dhisay isxaaq iyo waan ka saaray la socday yaa qabiilooyin ka waran ka saaray reerka habaryo dhisay isku baahaysto ma fahantay markay iska daayay qabiilka taajirnimada barta sidaad wax u qabsan lahaydeen ka fikira madaxweynenimada dhalinyaradiin u baran lahayd ka fikira looga saad u baran lahaydeen ka fikira saad wax u qabsan lahaydeen ka fikira habar yuunise dadka habar yuunis la yidhahda isku baxdaaba sheegaya habar yuunis la isku yidhahda xabarta ah markaan ka reebay isxaaq iyo muuse care iyo celis cid ka reebo inta habar yuunis la isku yidhaahdo somaliyeed garan markaa saa u taajiri lahaydeen wax u qabsan lahayd ree ceyrashada markaan ka saaro nimanka ceynaasha waa niman wasan geliya la socdo boqortooyaa kasoo jeeda marka was ogiin iyaguna markaan kuwa ka saaray iyagana habar yuunis kuwa la yidhaahdo maalinka maanta waxba kala garanayna tijaarna lahayn daardheerna lahayn maanta dadka ugu jilcisan ay yihiin oo ugu reynimiisan ugana jaahilsan somaliland oo qalaya buuga qaadan anaan kala hadlayaa sidaad wax u qabsan lahayden filigeed qabta umbadiina wax uga qaban lahayn wasalaamu calaykum madaxweynaha iyaga sharaftan waan ka salaamayaa dowladdan ka salaamayaa kaas waad magaalada waxaa jooga sayli ciidankiisii bamagaada malbayi weli ma arag laakiin insha allah waan arki doonaa wiilka baa jooga sayli ciidankiisiya waanan soo dhaweyneynaa because waa wiil somalilandia aabihii madax yahay si sharaf leh una soo dhaweyneynaa wasalaamu calaykum bye bye